آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يوم أزكلا تبارك وتعالى كل كان عاو إنو سورة قليي. بدون مقدمات سيدا أشيغي الأخ الشيخ عبد الحليم عاو وهي تاريخ الهجري قتهي بشا ربيع الثاني كو قيدة كون أفر بقلي أفرتن ووافق سن لواتني استيد بشا نوفمبر ووضع كون استغالي تونكا وحن فردنا مساج كسيجي اسكا أبو بكر الصديق وحن بلان سن هاي حاضر دا عيوان كيدا لشيغي دروس رحلة النجدة ودلالاتها دروس لغا فايديسان ايو صفر كي قرمتك اي تسموينك حيالها رحلة داسي لغا فايديستي اما ايكو تسيس ان شاء الله تعالى حانكسو كوبي دونا واربحين يرو كوبا ايو ثوائدة وما دلالاتك اي رحلة دولهيد وحاكا قدين انا علماء ديني هوري وحدقن وهان جرت ان بدن وكميدا ان اي قران رحلات كود سفرد غلان هل هي لكلمان وخا لغا فايديسنيو ان اي قران ايا علماء ان بدن داوي هو اها مركا تاسن كغه دينينا وحين ود اوغين مغالده نيروبي مركا ان سو غادهي فت هذه كدفتي غوبلكا هيران iyo shabeelada dhexe iyo meel kamida dalka Soomaaliya oo aan warbaahinta ka maqalay way inagii gurmanay dadaalka badan bixinay saajida suuqyada muxuu ahaay goobaha caamka jideedka dhalinyaradii dumarkii ganacsatadii culimadii looma kala hadhin dadaalkaas aynu wada dadaalay ilaahay fadligii waxa ka soo baxay inay noo soo ururtay lacag 300 oo kun oo dollar ah xayir ba dheera waxa yar dibadaha ka yimidna way ku jireen hadii la fariistay oo ganacsatadii culimadii la wada fariistay waxa laga wada hadlay lacagtan ma dirna mise inaga qaadna labada raayiba way jireen waxa la isla gartay oo la qaatay go'aan ah inaan qaadno oo meeshii ku sinno todoba ruux waxaan ku baxnay lix ruux oo ganacsata iyaniga la socda lacagtii baan qaadnay dabcan manan xambaarsanay laakiin shirkadahan marina xawalada waxa kaloo isku qabanay matoos baan u aadnaa baladweyne mise caasimadan sii marnaa Muqdisho waxa la isla qaatay caasimadan sii marno guddi waxaa jira qaran oo ganacsato iyo culimo isku jira oo loo sameeyay maaraynta masaa'ibta dabiiciga ama fatahadaha badhe marka inaan sii marno oo guddigaas ka sii warqaadano wixii tashi si sii dhaafsanno macluumaad ka helo sidaasaan markii dambe qaadanay saasaan magaalada Muqdisho u aadnay guddigii iyo culimada hay'adda culimada Soomaaliyeed culimo ka socoto isla guddiga ka tirsan iyo mas'uuliyiin dawladda kamid ah ayaan ugu soo dhaweeyay airportka kadibna waa nala kaxeeyay markaan hoteelkii tagnay kadibna waxaan fadhi markiiba wada qaadanay hay'adda aan idin sheegayo u xil saarna fatahadaha iyo masaa'ibta iyo sidii looga qaban lahaa iyo culimadii ku jirtay ayaanu la fariisanay macluumaad bay nasiyeen dalka iyo meelaha ugu dhibka badan ee dhibaatoodu gaadhay waan wada tashanay waxay nasiyeen macluumaad dhahaysa inta badan meelaha waxba la gaarsiiyay cuntooyin waa la gaarsiiyay
لكن هذا وحا مضنان تله بيهن دوركي سنة ومر صوفة تهي وبيغة إن حل رسمي الله هلو سيس درادي دو حيدا وحا مكوطة لنينا لعكتان آذو الدان يتوكالو الله هيو إن لورد ديغو حل رسمي سيدي لوغا قاري لها بيهن كلبا دوركي سنة وفتحات الصميني وبيغة حلقة قبط أنا وحا نوغو أنايد مركان تقنو ماشا أنو سعنو ويحي نوغا صوبحين أنكو قوان قادم islamaalin kaan magaalada tagna habeenkeedii balan horuma jirin madaxweynaha la kulanay asagana macluumaad u baan isdhaafsanay was warsanay subaxdii axada ayaan baxnay oo magaalada beledweyne u baxnay halka waxa ka dhisan sidoo kale gudi isugu jirta ganacsato iyo culimo gudigi ayaan nasoo dhaweeyay iyagaan raacnay gudigi baan maalinkaas iyo maalinkii dambaba wada fadhiyo la lahayn saddex fadhi baan la qaadanay fadhiga ugu horeeyay wuxuu ahaa bal inaan macluumaad ka helo waxay ka kooban yihiin sidee u shaqeeyaan baahida jirtay iyo sidee u kala tahay iyo meelaha daran iyo dadka say wax u gaareen macluumaad inaan ka helo markan macluumaadki ka helay fadhi dhamaan hadana u ballanay oo su'aalihii noo soo baxay aan waydiinay su'aalo badan oo aan tabaynay ayaan warsanay fadhiga labaad fadhiga saddexaad waxaan la yeelanay anagoo marka go'aan qaadanay go'aanka qaadanayna wuxuu ahaa meeshii iyo qaabkii amaanada aan wadno aan ku wajihi lahayn ama aan ku hagaajin lahayn warbixintoodii waxaan ka helay horta gudigani inay yihiin gudi isku dhafan dhowr iyo labaatan xubnood oo gudi caam ah iyo sagaal xubnood oo gudi fulin ah dadkaasi waa ganacsato iyo culimo isku jiraan qabaa'isha deegaankuna inta badan way ku jiraan xubno matal ayaa ku jira shaqo aad u badan way qabteen dadaal badan dad aan seexanaynin shaqooyinkoodii ka tagay dadaal badan haya waxa hormuud u ahaa shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ragga u jooga meesha sida hormuud oo kale dahabshiil shirkadahaasi mumathiliintooda meesha u joogay ayaa arinta maamulkeeda odayaalka ah tabaan waad garan kartaan ruux gaajaysan wax looma dhiibto sooma ruux gaajaysan dad wax u dhiibato haddii shaydaanka wax ku qaadi karo moqta halkaasii marka ilaahay fadligii warbixintooda waxa nooga soo baxay dadaalkay wadaan iyo inay yihiin runtii dad isxil qaamay khayr badan wada warbixinta inna siyeen baa waxa nooga soo baxday kow horta biyihii markaasi inta badan way noqdeen oo magaalada waa lagu noqonayay qaybo ka midna waa lagu noqday laakiin biyihii beledweyne dhaafay inay shabeelada dhexe wabiga tuulooyinkii saarnaa inay go'doomiyeen yaani wax way balcad iyo jawhar iyo kuwiixii ka sokeeyey iyo inay go'doomiyeen magaalooyinka waaweyn maaha laakiin tuulooyinkii dhulkaa inta badan webiga hareerihiisa waxaa dega dadka muxuu ahaayey dad aada u tabaryar oo beerelay ah oo muxuu ahaayey muxuu ahaa inta badan dadka dibadda loo jira aan ahayn marka waxay noo sheegeen biyihii halkaa ka tegey oo dhaafay beledweyne inay halkaa hadda ay go'doomiyeen roobna ka da'ayaan magaalada beledweynena waxoogaa musaacadaad fiican ay soo gaadheen haba u badnaadeen raashimo iyo wixii la mid ah marka waxaan go'aansanay in baahida ugu badan waxaa kaloo noo sheegeen inay jiraan tuulooyin aan la gaadhin waxna la gaadhsiinin aanana la gaadhi karinba raadagtayn la gaadho waxaan go'aansanay baahidii markaan qiyaasnay miisaanay macluumaadkooda wax ku dhisnay waxa ugu badan ee dadku hadda u baahan yihiin inay cash tahay sababtuna waxa weeye ilmihii caanay u baahan yihiin ruuxii da'da ahaa caanuu u baahan yahay haddii deegaamadii dib loogu noqonayo waxay wax ku hagaajistaan bay u baahan yihiin raashinkii adkaa waa looga baahi badan yahay waxaan go'aansanay marka inaan idhaahno lacagtan aan wadno cash ku bixiya $50 $20 waxay u gaadhaan qoysaska cash u sii laana baahida ayaa markaa sidaa u badnayd
raashimana way jireen raashimana way soo saaray walaa baahida ba jirtee lacagti waa kala qaybinay $120,000 waxaan u dirnay gudi iyagoo kala oo ka dhisna shabeelada dhexe $183,000 waxaan u dhiibnay gudigi ka dhisna magaalada baladweyne waxaan kula dardaarnay inay xoog saaraan tuulooyinka aan wali waxba gaarin sidii wax lacagta wala gaarsin kara ayaan kula dardaarnay intaasi ayaanu amaanadii ku gudanay gacantoodana ku wareejinay halkaasay gashay marka wixii la idinka ururiyay iyo amaanadii aan idinka qaadnay si qaadnay halkaasay gashay ilaahay ha idinka aqbalo ana inaga wada aqbalo inta kadib magaalada maana ku siinaganin maalinkan tagnay maalinkii xigta labada bari baan joognay laba kelimo oo midna masaajidka magaalada dhexeeda oo caamahayd iyo hal kulan oo aan ducada magaalada iyo culimada kutubta akhrida aan la yeeshay ayaa weheliyay waxa saddexeeyay casho sharaf ay noo sameysay dowladda muxuu ahaayey Hirshabeel maxamed waxaynaheed inoo yimid oo nabeen la cashayna intaasii markay noo dhamaatay waxa ka soo noqonay magaalada baladweyne waxaan ku soo noqonay magaalada Muqdisho caasimadda qorshahanagu wuxuu ahaa inaan joogno maalinta talaadada ah iyo arbacada khamiistana aanu safarka nagi soo waliba waxaanu u daahnay wuxuu ahaa gudigi ee qaranka ee fatahaadaha loo sameeyay ganacsatadii culimada ahaa ayaa markaan sii soconay waxay naga codsadeen soo noqodka waxaan rabnaa inaan qaday idin sameyno kana tashano masaa'ibtan soo noqonaysa iyo saan isaga kaashan lahayn ayagaan u nagaanay marka barnaamijtan dadku ma jirin marnaba la si guud wala si khaasatoona inaan magaalada muhaadaraad ka jeediyo la masaajid wala idaacad wala ay shay wala hata inaan masuuliyiin la kulanno qorshaanaga ma aha laakiin waxa ay ahayd inaan toos soo noqono subaxdi baanu quraac la sameeynay quraac noo sameeyeen qoladii ganacsatadii iyo gudigaasi subaxdaasi way suursanay waa dhameysanay barqinkii baan soo kala tagnay ilaahay fadligi isla subaxda lafteeda ayaa waxaa laygu yiri janis ba jira aad ku arki karto labadii madaxweyne hore sheekh shariif iyo madaxweyne xasan janis ba jira ma arki kartaa diyaar baan halku yiri waa la kulmay iyagana waa u nasaxay waxaan ku yiri wadanka ma xamili karo marxalada hadda uu marayo dadkuna ma xamili karaan xeelaha qaarkood marka dalka u tura ummadana u tura war murtidiisu intaa yahay ayaa ku yiri way soo dhaweeyeen waa maalinka ay madaxweynaha la kulmayaan barqinkeedii way marka aniga isarkeen laakiin waxay ugu yiraahdeen khaasatan sheekh shariif Soomaalidu waxay taqaanaa buuri oo yiraahdeen ninka daciifka bay waanisaa ee ninka kursiga ku fadhiya sheekhu ma la waani bay buuri waayay waa kuur insha Allah ta'ala wa wixii gaga aadaw u sheeg ani nin kursiga ku fadhiya nin kursi ka maqan ma qosaysay laakiin nasiha isaar waa uu nasiixay baan kuur wixii tabartayda inta kadib anagu u diyaarsan inaan soo noqono ayaa ilaahay markii waxa dhacday fadhiyada qaar ka mid ah culimada la lahayn ayaa waxay naga codsadeen iga codsadeen shakhsiyan inaan laba bari si joogo oo dambe labada bari oo ah jumcada iyo khamiista jumcada inaan masaajidka isbahayska khutba ka jeediyo iyo muhaadara caam ah oo isbartiibada ka dhacda labadaas aan qaban qaabinay dhe waan cudur daartay waxaan ku cudur daartay war hawlo badan baan ka imid kumana tala gelin adigu ilaahay amarkii waan waafaqay markii dambe warkii isaga ahaa iyo qorshahay soo jeediyeen ayaa waxa la gaarsiiyay madaxweynaha in la gaarsiiyana looma baahdeen laakiin masaajidka isbahaysiga dawladda hoostaga isbartiibadana dawladda hoostagta adduu masaajid khaas ahaan lahaa wadadada joogan baa lagaala hadli lahaa
arintii markii la gaarsiiyay madaxweynuhu waa soo dhaweeyey raggii agaasimayaashiisii qaar ka mid u yeedhay kadibna mas-uuliyadda qaada buu yidhi hawshaas khudbadana muxuu ahaay masaajidka isbahaysiga ee isbartiibadana ha la diyaariyo isla galabnimadii waxaa laga iclaamiyey channelka rasmiga ah ee dowladda SN TV ayaa laga iclaamiyey muxaadaradii iyo khudbadii labadaba halkaa markay marayso oo iclaankii baxay ayaa waxaa si kadaa u soo booday wadaad hanjabay oo la xamar sheekh umar muxaadara kuma qaban karo maalintii khamiista ahayd ayaa waxaa dhacday amikii khamiista soo galisay ii yimaadeen qolo ka mida dowladda madaxdeeda kadibna waxay iga codsadeen muxaadarada waxay ahayd inay dhacdo galabta jumcada midda oo isbahaysiga khudbadii way dhacday oo iyada isbahaysiga khudbadii waa ka jeediyey laakiin muxaadaradii oo ay ahayd inay ka dhacdo isbartiibada ayaa waxay yidhaahdeen gabadhii la dilay aaskeedan ku mashquulsannahay noo dibdhig war iskaba baaji aan ku yidhi mushkilo male anuguna iska laabto maya lama baajinay noo dibdhig goormaad rabtaan axadda galabteeda waayahay baan ku yidhi halkaana dibdhicii labaad baa yimi oo ay ahayd muhiimadiisu sababtiisu ay ahayd aaska gabadha iyo yacni isbartiibada amni ahaan labadooda mas-uuliyaadka ma wada qaad kara mid ha naloo dibdhigo saas iyaduna ku timi intaa kadib markii meesha waxaa soo galay markaan khudbada jumcada jeedinay oo gabadha janaasadeediina aan ku tukanay ayaa wadaadadii masaajid ku yimaadeen qoladii dariiqooyinkii markii laga baxay janaasadii laga baxay ayay waxay bilaabeen inay towxiidkan ugu rabshaan towxiid mataqaana towxiid la isku rabshaayo yacni laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah baa rabsho loo isticmaalaya marka meeshaasay xatra ku qabsadeen oo lama danaynina waa laysaga gudbay sidaa iyadoo ah oo saas loogu tala gashan yahay ayaa wax walba waa amar ilaahay subaxdii sabtida ahayd anoo hurda oo taan tukanay hurdada ku noqonay ayaa iridda laygu soo garacay waxaa la yidhi madaxweynaha ku rabo aniga iyo sheekh bashiir iyo sheekh cali wajiis baa u tagnay waa la quracanay madaxweynuhu wuxuu noo sheegay muxaadaradii inay dowladda ka go-an tahay inay sidii u fusho wax alla wixii broses iyo ijraa-aad ee loo baahan yahayna dowladdu way qaadatay laakiin meeshu waa Soomaaliya waana Muqdisho wax kastaa dhici kara wax waa iman karaan laakiin ma filayna inay wax booyna dhacayaan waxaan idinku yeedhay ra'yigiina maxaa idinla quman weliba wuxuu yidhi wadaadkanaan rabaa inaan ra'yigiisa ku go'aan qaadanno maxay kula tahay waxaan ku yidhi oon u sheegay qawaacidda shareecada waxaa ka mid a bal qaacidada shareecada dhan ay ku wareegto waxa weeye qaacidatu jalbi almasaalix wa dafci almafaasid in ummadda wixii maslaxaana loo soo jiido wixii dhibi mafsado keenayana laga hortago ama la riixo hadday maslaxi iyo mafsado isqabtaanna shareecadu waxay leedahay mafsadada reebideeda iyo dhibka laga hormarinaya maslaxada la raadinayo sidaas daraadeed labayn mayne muxaadarada waa baajinaynaa dadku muxaadaraadka waa dhegaystaan wayahan wax qarsoon baaba yar miidiyahaasaa layskala socdaa muxuu ahaay social mediaha layskala socdaa muxaadaraadku dadku way la socdaan ciddii danaynaysa meel kastay ka heli karta waxba laazim maaha marka muxaadarada waa baajinaynaa tayib intii uun wuxuun dhiba dhici karo wuxuun dhib ah intii ixtimaal yarna ha ahaado laakiin haddiiba wuxuun imaan karayaa waynu baajinaynaa waxaa ugu yar baan ku yidhi oo suuroobi karaysa wadadadu nin waxay dhihi jireen soomaalidu nin walba qoyani biyo iskama dhowree waxaa dhici karta intay soo galaan garoonka inay garoonka dhexdiisaba xatra ku qabsadaan sidii masaajidka ku sameeyeen
kadibna dadka meesha dhageysanaya inay iyaguna raddu ficil sameeyaan, ilaa lama kontrooli karayo, waa inta ugu yara dhici karta, waa kadibna meesha wax ka yimaadaan. Waxaa dhici karta ciidamadan kor jooga ee dadka muxuu ahay in iyo isku tuurtuur inuu dhaco, dad wax ku noqdaan ama dad uun dhibaato loo soo gaadhsiiyo. Marka wax baahiyo looga baahan yahay in hadda muxaadaro dhacaysa dad dib u gaadhaayo ma jiro. Arrintaa go-aankaas ayaan siiyey. Labadii sheekh waa igu khilaafeen arrinta, Sheekh Cali iyo Sheekh Bashiir, madaxweynuhuna iyagu taageeray. Wuxuu yidhi maya muxaadarada waa wadaynaa, waxaa yidhi maya ma soconayso. Waxaan u keenoo markii dambe aan ku qanciyey qisadii Alkhaliifatu Raashid Cuhmaan ibn Cafaan radi allahu tacaala canhu waardaah, nimankii kacdoonka sameeyey markay isku wareejiyeen xafiiskiisa iyo gurigu joogay oo ay dili rabaan saxaabadii nabiguna ay difaaci rabaan, khaliifku wuxuu ku yidhi aniga sababtayda dhiig muslim u daadan maaye, daaya waxay samaynayaan ha sameeyaan. Saxaabadii meeshii waa ka baxeen, khaliifkii waa loo soo galay, waana la dilay. Marka dhiiggiisa inuu ku furto inuusan ruux muslima dhib gaadhin, middaan hadda ka hadlayna wax weynba ma aha, aadu markii dambe waa la isla qaatay. Sidaas ayay muxaadarada horta baaqashadeedu sabab u ahay. Intaa kadib madaxweynaha waa ka soo tagnay, markaan ka soo baxnay kadib oo arrintaa isla qaadanay, laakiin aan isla soo dhaweynay in muxaadaradii ay telefishin ka baxdo, ayuu wuxuu nagu yidhi waxaad sii martaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa sii marnay, waa la fadhiisanay, go-aankii baan u sheegnay, aada buu uga xumaaday, arrintaasi sax ma aha buu yidhi, laakiin duruuf ahaan marka la qiimeeyo waa iska suurtagal. Laakiin magaaladu waa magaalo dad ka dhexaysa, magaalo nin u xidhan maaha, magaalo hal ruux inuu dad ugu hanjibana maaha. Muxaadarada hadday dowladdu iclaamisayna inay dhacday ahayd, laakiin waxa meeshan ugu haystaa noocaase horey uga socda. Waa ka soo tagnay, intaana ka tegay waxaa isla qaadanay dhowr qodob. Qodobka koowaad, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu inay iclaamiso muxaadaradii inay dib dhacday, sababteeda rasmigaana inay sheegto oo ah inaan anigu ka tanaasulay, sidii bay u iclaamiyeen. Qodobka labaadii waxa weeyaan odayga magaalada, duqa magaalada, in uu maalinta axadda ah qada sameeyo acyaanta magaalada, ganacsatadeeda, hoggaanka dhaqanka, in qada uu sameeyo, qadadaasna aan ka qayb galno, iyaduna sidii bay u dhacday kulli warbaahinta oo kala socota. Qodobka saddexaadan isla qaadanay wuxuu ahaa muxaadaradii baaqatay in aan ka jeediyo telefishinka habeenkii isniintu soo gelaysay, iyaduna saasay u dhacday, oo sidii la filayay si ka fiican ayay telefishinka uga baxday. Intaasi marka waa warbixin kooban. Kadibna subaxdii isniinta ayad waa soo noqonay, wixii sidaa ka duwan oo macluumaad ah waa waxaan saxsanayn. macluumaadka rasmiga ah min bidaaya ilaa nihaaya sidaasay ahaayeen. muhiimaddu warbixintaasi uun keliyata inaan saxay ahayd, waxyaalaha qaarkood oo dadka qaarkood ay isla dhex wareegeen, ujeeddada muhimka waxa weeye maxaan ka faa'iidaysanaynaa safarta iyo sidaa wax u dhaceen. ilaahay tabaaraka wa tacaala sideedaba shay ma jiro alla abuuray oo shar keliya ma jiro. shay kasta ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuro nooc nafciya ku jira. safartaasi marka faa'iidooyin badan baa ka soo baxay. faa'iidooyin ka soo baxay waxaa ka mid a oo koway la dhihi karaa, isu gurmadkii ummaddu ay samaysay oo meel kasta ka yimi oo deegaan walba laga soo gurmaday, macno weyn bay samaysay. guda iyo dibadba ha noqoto ganacsatada reer Muqdisho oo tilaabadii ugu horreysay lahaa, ha noqoto muxuu ahay dowladaha Soomaalida ee kale, ama muxuu ahay kuwan ha noqoto waddanka gudihiisa, ama Jabuuti ha noqoto, ama xataa muxuu ahay Jigjiga ha noqoto, iyo dowlad deegaanka muxuu ha noqoto, kulli waa la soo gurmaday, dibadihii waa laga soo gurmaday. annaga safarka isaga aanu ku tagnay meesha waxaa dariiqa ku kulannay wafdi ka socda Puntland,
oo culimadii iyo mas'uuliyiin dawladda ka socday ganacsata ay wasmada socdaan. Ilaahay amarkii safarkii dhacdadii Zobe safarkeedii markaan u tagnay isla maalin baan haddana ku kulanay airportka, haddana reer Puntland isla maalin baan ku kulanay airportka. Musaacadada ugu badan oo waddanka gudihiisa ka timaadana waxa la dhigi karaa xaggaasi ka timid 21 baabuur bay soo rareen, baabuur kalena way sii horreysay oo raashin ah. Reer Puntland lascaano dadka socda waa ku kulanay, muxuu ahay sidoo kale waxaan magaalada ku kulanay beledweyn, dhakhaatiir baabuur daawo ah keenay muddana magaalada joogay oo jigjiga ka yimid, jigjiga laga soo diray ayagana meeshaan ku kulanay. Waxaa kaloo ku kulanay iyadana wafdi Mareykanka ka yimid oo iyagana musaacada wada. Waxaan isla ku kulanay wafdi galo Mozambique ka yimid oo iyaguna musaacada wada magaaladan isugu tagnay. Markaan Muqdisho ku soo noqonay, haddana Muqdisho soo noqotkii waxaan ku kulanay wafdi ka socda Uganda oo ay culimadii hoggaaminaysay, iyo wafdi kale ka socda South Africa oo iyaduna culimadii hoggaaminaysay, ayaguna beledweyne ku sii socdeen oo waa doomareen. Meesha marka waxaa ka soo baxay oo muuqday oo cid walba aragtay Soomaali waxay isu tahay xaqiiqadeeda soo baxday. Sideedaba dadku waxay isu yihiin waxa la bartaa markay dhibaato timaado. Markay barwaaqo jirto, saaxiibka lama garto, ehelkaagana lama barto. Laakiin markay dhibaato ku haysa ehelkaagii saaxiibka la bartaa. Waxaa soo baxday Soomaali inay tahay dad walaala ah, dad wadaaga dhalasho, dhiig, diin, dal, wax walba wadaaga. Wabitaali isu danqada, isu gurmada, wax isu hura. Arrintaa waxay keentay si camali ah duruus fara badan oo laga bixin lahaa. War walaalaynu nahay, war muxuu ahay dad wada dhashay baynu nahay, war dad isku diinaynu nahay, war isku dal baynu nahay, muxaadaraad fara badan oo laga bixin lahaa. Intaasaa dhaanta Soomaa. Muxaadaraad fara badan iyo hadal badan, ficilka ka xeel dheer marar fara badan. Alficaalu ablagu min almaqaal, markanoo kale waay. Marka jismigii keliya ahaay ummadan ayaa runtii soo baxay, waana arrin aad iyo aad loogu farxay dadkii loo tagay iyo dhammaan ummaddu meel walba. Aad baa runtii arrintaa iyada loo bogaadiyey. Hadda keliya tan ma ahee, tii horena sidoo kale aad iyo aad bay u soo baxday. Waana waxaan isleeyahay waa arrimaha u baahan in la sii xoojiyo. Ummadda markay dhibaato qabsato, musiibo qabsato, in loo gurmado waxay keenaysaa inay quluubteedu isku soo dhawaato, la walaaloobo, yacni waxa weeye xasaasiyaadku meesha ka baxaan. Laana waxa weeye sida uu leeyahay Abulfatx Albusti, axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Yacni ibni aadamka markaad ixsaan u samayso quluubtiisaad hanaynaysaa, wuxuu kuu qabay waa baaba'ayaa. Ixsaanka insaanka loo sameeyo quluubtiisa ayuu hantaa. Man jaada bilmaali maala annaasu qaatibatan ilayhi walmaalu lilinsaani fattaanu wakiilaha. Yacni waxa weeye ruuxii xoolo dadka siiyaay dadkoo dhan baa xaggiisa uga soo wada leexanay, maalkuna waa fataan, ibni aadamku waa jecel yahay. Sidaas daraaddeed nabigeenu sallallahu alayhi wasallam waad garanaysaan xadiiskii fi saxiix muslim geyrkii ku yimid, ninkii odaygay lahaa nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ahaan jiray dadka kaan ugu necbahay, diintiisuna waxay ahayd diimaha midaan ugu necbahay. Muusan ka zuulin inuu isiinayo oo isiinayo oo isiinayo oo isiinayo ilaa uu ka noqday khalqiga midkaan ugu jeclahay, diintiisuna ay ka noqotay diimaha midaan ugu jeclahay. Salada marka waa dardaarano, hal is ogaado dadkana ixsaan ha loo sameeyo, gaar ahaan markay masaa'ibtu dhacdo sidaa dhaqankayno ha la xoojiyo. Waxay keenaysaa midnimadii iyo walaalnimadii iyo ay xoojinaysaa inaga dhexaysa. Qodobka kale ee iyadana meesha ka soo baxay waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadan wuxuu ugu hiiliyey wax badanna Ilaahay ugu qabtay tabaaraka wa tacaala
ganacsatadeeda iyo culimadeeda. Dadka inta badan gurmanaya ee wax qabanaya ee gudaha ka shaqeynaya ee u soo jeeda ama dibadaha wax ka keenaya inta badan 90% waa ganacsato iyo culimo waay. Waa dhakhaatiir aan xuduud lahayn. Dhakhaatiirta aan xuduud lahayn. Ganacsatada Soomaalidu xuduud ma laha. Ganacsigoodu meel kastuu yaalaa. Culimaduna xuduud ma laha. Meel kastay marahayaan oo dadka wax u sheegayaan. Runtiina waxa la dhihi karaa muddadaasi uu dalka Soomaaliya burbursanaa ama ummada Soomaaliyeedba dawrka ay ku leeyihiin iyo kaalinta ay ku leeyihiin waa kaalin aan la inkiri karin waay. Kaalin aan la inkiri karin waay. Shirkadaha waaweyn khaasatan si gooni ah ay runtii u amaanan yihiin dawrka ay qaateen sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo Haas iyo shirkadaha waaweyn ee Hormuudka ka ahaa waxqabadka ee ummada loo qabtay ama wixii loo geeyay in loo maamulo loo maareeyo oo la gaarsiiyo ha noqdo ama wax bixin ha noqoto. Qodobka xiga wuxuu yahay oo mudan iyada inaan tilmaano. Ummada waxa soo baxday oo iska muuqata inay ummadu ay nidaam iyo dawlad u baahan tahay. Waa daruuro muuqata waa. Walaw tabaya walaw arka in dawlad iyo nidaam loo baahan yahay laakiin marka dalka tagto aad bay kugu soo bixi baahida loo qabo ummadan inay dawlad iyo nidaam hesho. Wixii jirana in la xoojiyo in laan nidaam la'aan mujtamaac ma jiri karo, maamul la'aan iyo imaara la'aan ma jiri karo. Bini aadan isu yimid oo dal ka dhaxeeyo oo hawli ka dhaxayso masaalix caama wadaagaya oo deegaan ka dhaxeeyo inuusan lahayn kala dambeyn iyo maamul iyo nidaam uusan lahayn waa waxaan suuroobi karin waa. Saas daradeed shareecadeennu siday ahmiyadda u saartay waxaad ka garanaysaa xataa laba ruux oo wax ka dhaxeeyaan maamul bay u samaysay. Laba ruux iska dhuuf saddex ruux. Laba ruux ninka iyo xaaskiisa oo gurigu ka dhaxeeyo iyo taladiisu lama dhihin lagamana aamusin waad simintihiina lama dhihin maamul baa loo sameeyey. Sooma markii qolo walba xaqooda iyo jidkooda la mariyey walahunna mithlu alladhi calayhinna bilmacruuf maxaa laga dabaysiiyey وللرجال عليهن درجه يغون حق بيليين دمركي انت ايليين ان ليك با لو ليهي رغا هل درجه لا دهر درجه اس مخي تهي وا درجه ضروري قاه وهدي وخ لو وداغيه وكلا دمبين ان اعتمادا الرجال قوامون على النساء هدي لبا هولي كدحايسو شريعتو اي كلا دمبيسين او سميساي ما حد منيسا امدن او مغالا دغن امدن او دل دغن كما مرنت وكان النبي جنو الله صلى الله عليه وسلم صدح روح او سفر حسم يستين امير حسم يستين فليؤمر احدهم متكود امير هكدته ومهمه عابره هذا مع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم صدح يهدي بغادان بامير هيشان حضم ليس امرك امدان وحدني ميسا امرك دلك تكتو صح ددكو وددالين magaalooyinkii waa dhismayaan waa fidayaan ganacsigii wixii la eriyi karo waa la eriyayaa laakiin markaaba ishaadu waxay ku dhacaysaa wixii dawlad looga baahnaa ba maqan wixii dawlad looga baahnaa ba maqan magaalooyinku qaabkay u dhismayaan ma aha qaab sax ma aha hadarkiisa gurihi meel loo marmale sooma jidadkii ma jiraan nabadgelyadii amnigii iyo yaani kala hagidii dadkii ma jiraan magaalooyinkii waafidayaan saas daradeed baahida ay ummadani u qabto inay dawlad iyo nidaam hesho markaaba ishaada ayaa ku dhacaysa arintaasii markaa waxay keenaysaa in juhdiga badigii la isugu geeyo sidii nidaam xog badan uga hirgeli lahaa dalka uga hirgeliya adoomaduna ku kala nabadgalaan مصالح دودي دنهودي عام كهانا اي اسورت غش وحاكلو كتوسيا سيده كلي اي ارينتا ايدا مرر فر بدن مصالح دودا عام كا وها بربورينيا ميد ام عقل ير ام دنيستا
ayaa waxa laga yaabaa inuu deegaan dhan uu fasaad ka abuuro, inuu dadkii isku laayo, inuu nabadgelyo la'aan abuuro, inuu mashaakil kiciyo. Waa hal shaqsiyo ama caqli yar ama dan iyo maslaxo wata. Sababtu maxay tahay? Nidaamkii qaban lahaa ma jiro sooma, ilaa nidaamka waxaa loogu talagalay dadka qaar. Inta badan dadka way hagaagsan yihiin, dadka jidkooda haystee sidaba nidaamsane xuquuqdooda ilaashanaya laga nabadgelaya jidka haystaay, kuwaasi inta badan nidaamku inta badan waxaa loogu talagalaa qolada fallaagada ee nidaam jabiska ah, midka caqliga yar, midka jiraa'imta wada, midka xadgudubka wada. Wixii marka waxyaalaha qaban lahaa ayaa muxuu ahaayey ama daciifa ama meesha ka maqan. waxaa kaleeto oo markaaba soo baxaya oo aada arkaysaa oo muuqanaya ajendayaal fara badan ayaa dalka ka socda, ajendayaal fara badan iyo dana badan. adduunkana saa hadda iska ah, ruux mar hadduu kufo ama waddanku kufo ama burburo, adduunku maanta waxay heshiis lagu yahay ha laga shaqaysto, ha loo daneeyo ma aha, ha laga danaysto. sidaas dayaale inta ajenda socda meeshaas, iyo inta hay-ado iyo inta dowlado iyo balaayo iyo waxa qarsoon iyo waxa ka jira, wax xisaabin karta ma aha. meelaha qaarkood oo dalka ka mid waa lama galay, waxa ka jiran lama oga maxaa ka socda. marka 100 ajenda isjiiraya, 100 danaa socda, 100 muxuu ahay faragelin baa socota, waxaasoo dhanna sida qaalibka waxay u socdaan waxa weeye inaysan ummadan burburtay ayna mar labaad soo kicin. ajendayaasha qaar ka mid a waxaa fulinaya kuwo dalka u dhashay oo la isticmaalaya oo ku daaban ummado kale ku daaban ayaa ajendayaasha fulinaya, ama dhuuni qaatayaal ah, ama fahamkii iyo fiqiguba halkaa ka galay, ama ay ka tustay inuu halkaasi wax ku heli karay ama kursi ku gaari karay. markaaba marka way soo baxaysaa ama dareenka dadka ama way ku muuqanaysaa inuu yahay waddankani waddan loo tashaday. waxaa ka soo baxay sidoo kale oo iyadana soo baxday khaasatan qadiyadii muxaadarada, waxaa ku soo baxday in ay dacwadan sunnada ah ummadan Ilaahay ku badbaadiyay tabaaraka watacaala, ilaahay sababta uga dhigay, qaar fara badan diinteedu u hagaajisay, dumarkii xijaabtay, masaalix fara badan ummadan u keentay, dacwada iyada ah cadowgeedu inuu badan yahayna oo marmarka qaarkood xataa laba cadow ay isu kaashanahayaan iyadana way soo baxday. maalan muxaadarada in la joojiyo dagaalka dadka ka galay, muxaadarada waa la joojin karaa, macno weyn ma leh, laakiin waxaa soo baxay waxaa isu kaashanaya dariiqooyinka kuwooda qullaada ah, dariiqooyinka mar walba waa kala reebaa, dariiqooyinka culimada ku abtirsaday labay u qaybsamaan. culimo waa culimada kutubta akhrin jirto, fiqiga akhrin jirtay, oo in badanoo ka mid ah muxuu ahaayey ajendayaal kaloo qarsoon iyo wax kale aan wadanin. kuwana waa kuwo qullaad ah oo xadgudub dhanka kale ah ama dana kaleetaba ay ku jiraan. marka qolyahaas dariiqooyinka ah noocaas iyo qolyo kuwan zanaadiqada ahe, diin laawayaasha ahee, diinta asal ahaanba dumiya, maandoon iyo wixii la mida, oo muxuu ahay diinta qaab falsafiya inay uga takhallusaan isku daya, iyo qolo shiica ah, soomaali shiicowday, iyo qolo muujadii kacdaba fuusho oo kursi ka raadiya oo siyaasiyiin ah, muujadii kacdaba kursi bay ka dhex arkaan, markaasay isku dayaan inay fuulaan oo kursi ku gaadhaan, iyo kooxdii waddanka nabadgelyadiisa qasaysay Al-Shabaab. bal ka waran intaasi hadday meel isugu yimaadeen, hadday Shabaab iyo Suufiya isugu yimaadeen, oo ay Shabaab iyo kuwii zanaadiqada isugu yimaadeen, oo kulligood ay dagaal ku hayaan calashaani muxaadaradaasi ayna dhicin, maxaa ka dhexeeya? hadda isweydii, wax kaloo isugu yimaadaan ma jiro.
بمعنى ماشا وحكم موقدة يعني مهمد وحويان دعوة صنة وسطقة ومدة بربارينيز ومدة وحبريز هاي سحسن أي كل عدو للوضية مسألة ماها وذات كان مسكين كيمش زيارة كنت هاي ماها لكن مسألة وحوي ويكدرك سنتها يعني دقالك وحكوة جهية هاي ملك الشيس أريد أسينا وارين رنتي أي صوب حضرت كاركتين سوشيال ميديا ضدك الدقالك كتير مركات في رسان انت سيكا كوبين صوما قار بضانو سياسيين صوما صومين عليك ودقالك قيبك والسياسي ومحاضرة لديك أي محاق عقلي ميات كريكرت هذيك قول الشيعة قيبك وكليتا يعني وددني محا الشيعة كده يقول لك قولدي ان ردين جيرني مخو اهاي زنادقد اها او دينته ان دوميان با ايغو او ييميد ايا قيب كا وخا سو دمه مره وخا يسو كاشنيان علشان البرنامج كان لا غورتو لكن وخا كما قنوي كلغود ودا سيغي وخاني هادو الدنيا يو وخ خلدن يهينا ما صوناي وابا كوفيابا هادو وخ صحسن يهينا فاما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. تقال كستا هذه لغو قاضو وحي إلهي وتي صحن باصعن وحي خلدنا واختبوا لي. قريب أنا لولا تقال لمي دولتك ووين بالله تقال لمي أدونك الله تقال سن هذانا مع ذلك إلهي وحي وتبارك وتعالى إذا كما هرتي كرتو استقام باللغوي. وحاسوب حيصيدو كلو دروسك دروستا كم ذا إنترنت كا iyo saameynta uu ku leeyahay mujtamaacaadka ama han noqoto positive ahaan ama negative ahaan salban ijaban iyo waliba xeeladaha shaytaaniga isticmaalaan quliyaha isticmaala muxuu ahaayay social media midalan waxa arkaysa sida sahlan ee ruux intuu qol cidla afaristo oo wax iska soo duubo oo markaba oo baraha bulshada ugu soo dhex tuuri karay si fudud sida fudud ee hatta sawirrada fabrika iyo loogu sameyn karayo in la qaso ama la isu geeyo ama wax laga bedelo waxa taa kaalmeeyay wacyiga bulshada Soomaalida ah oo in badan oo kamid hooseeyo oo wixii meesha lagu soo duuro moodayay inuu run yahay wixii miiriyaha laga arkay Facebook laga arkay Sheikh muxuu ahaay WhatsApp ka lagu soo tuuray wariyaha ku soo tuuray midal baan dhisire wiil yar waxa ka soo baxay social media ha leh Sheikh Umar baan isku qarxinayaa markaan is qarxiyo Nabi Muhammad baan u tagayaa ii soo duceeyo kulli dadkii waxay ilaahay war wadaada inta lagu qarxin soo carabayda وددك أصحابتها وددك وروح الوح جرى ماها ميلي يسوح ببنوني وحما جرى مروح اللي يلي هوتيل كيبا الله قلنا عيو وددك يبا الله لعر ريبا تلفون كوكوس ودعيو ورشاها حقيت شوكتا ورملو هلي ورملو عبات مركا كذي ذني ومدي وحاكم قن وروح الميش اللي قصو الدادين يبقل كيبا سقاشني سقال وح جرى ماها روح قل قلي أو محو هاي إيش الصوري أو لقيا بينا لو هيلينين حتى تلفون كيس إيش كصوري بصوت وراي مركز أو حلو لي بلايا دعاء مركز وحين جنب قن مباديدي تثبتك إن جاءكم فازق بنبأ فتبينوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا وحين لا يسكه بيه ها كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع أبو نبي صلى الله عليه وسلم روح الدم بين وحاء وقفلا wuxuu maqlaba inuu ku sheekeyo ama share gareeyo ama si faafiyo raacna wax jira ma marka waa duruus marka aad wax arkaysaa hadda dadka share gareynaya commentiga bixinaya moqsoontihiin markii la doonayo barnaamij in la faafiyo hal ruuxaba wuxuu soo xiranaya boqol shaati boqol magacba wuxuu ku soo galaya social media soolsam qolo socotaan waa ruux ugu markaasuu commenti gareynayaa magacbu commenti gareynayaa hadana ku kala
waa wareeyey war barnaamijkii ummaddii baa ka hortimid baa la leeyahay. War maxaa ka hor yimid hal ruuxo kolba shaati noo xidha waay sida oday jirjirooli. Marka waxa jira iyo say wax u jiraan haddaynan wacyigeeda yeelanin, waxaa dhacaysa marmarka qaarkood in god laynagu tuuro. Saas daraadeed social media-ha iyo waxa ka socday iyo dhageysi rumaysigiisa aad uga taxadara. Tan ma keliya ma, laakiin mabda' ahaanba waxay u baahan tahay inaan duruus ka yeelan. Waxaa ka mid ah fawdada masaa'isha sharciga ah, cadama marjiciya. Ummadani wax ay khasaarto diinteeda ugu khatarsan. Waxaad arkaysaa marar fara badan qadaayaadka social media-ha lagaga hadlayay waa masaa'il diini ah. Dadka ka hadlayana dad ehelu ama ah, dad yaqaana ma ah, dad xataa ay wax u bilaaban yihiin ma ah. Haddii aan muxuu ahay ayna diintu marjiciyo lahayn oo inta taqaana aan loo daynin, fasaad bayn baa idana ka dhacay. Allah tabaaraka wa ta'ala Qur'aan kariimka waa kaynoo sheegay arrimaha in loo celiyo dadka awlul amriga, wa idaa jaa'ahum amru min al-amni aw al-khawfi adaa'u bihi ولو ردوه الى الرسول والى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا هدادا مسائش ميشيده وعلين ودن اهلكيده وعلين شيطان باطراعي ساس القران كله لاتبعتم الشيطان الا قليلا شيطان با مركا كدوف سنه مركا مركي مساله دينيه غشوا هذه اد هلو تحدروا waxaa kala soo baxay oo qodob muhiim ah in ay ummadu wali u baahan tahay in aqiidadeeda iyo aqligeedaba la xoreeyo. Waxaan moodaynay ummada inteeda badan inay tooxiidku gaaray maanta cid meel inta lagu xidha la yiraahdo ha isdhaqaajinin aniga ii xirxidhnow oo maskaxda laga qufulaayay adduunkan isu wada furmayba inaysan jirin baan mooday. Laakiin waxa soo baxday wali inay jiraan dad u qafaalan oo u baahan in laga xoreeyo maskax ahaan. Maxay yeelay wali khuzacbalaad iyo khuraafaad iyo waxaan jirin baa ummada wali qaar lagu maaweelinaya diin looga dhigaya. Mabaadiidii asaaskii diintu ku dhisnay asalka diintani wax weeye Ilaahay kaliya inaan caabudo Soomaa oo laa ilaaha illa Allah maxay ka shaqaysaa. لا اله الا الله معناه سو اله قال لا اعبده ما لا اله الا الله الا كلغي هل اعبده با هدي امتي قار كا قسنت اي غور مبدا الدين تو اساس كو اها بلوغي سبا اي كبلابنيس حملينيا وحيابه هور كيمو لكن مالمهن وخا دحاي هدان لو مثال اني كسو قادو اسلام و دركتين اسلامي مظاهرات هي لغا سو قاد سوماليا oo ku haysta annagu Ilaahay baan caabudnaa oo Nabi Maxamed baan caabudnaa oo abaayaan caabudnaa abaay ma taqaan abaay Faadumo iyo waay tii markay ragu ay xagga awliyada aadaan dumarkuna xaggeeda aadi jireen oo iyaday muxuu ahay ku toosul jiray marka wa amaam al-mala' rasuul kan caabudnaa wa abayaan caabudna ibaada waxay tahay waxa laga yaabo inaysan fahansanayn waxaan islihi oo suurtagal ah in la isiraahdo war ruuxaas ee war ruux iska caamaya oo malaha waan caabudnaada waan jecelahay inuu ka wada dhici karto laakiin tafsiirkaasi wuxuu ku soconaynin markaad culimada wax bartay ee sheekhiyadu aad u naabato waxan waa wax dadka lagu ababiyay waay inay sida tahayna mithal baan siinay hal mithal oo isagana social media hadda ku jira wadaadkan la yiraahdo Macalim Maxamuud ee qoliyahan ahlu sunnaha sheekha waa ahlu sunna wal jamaa la yiraahdo gobolada dhex waxaad ka helaysaan muxuu ahay social media ku jira tayib xirtiisii buu qisoonaya qisuu sheekay qiso la yaab laba culee waxaa jira buu yiri waxaa jiray sheekh la yiraahdo Salmaan magaciisa la yiraahdo wuxuu ahaa wali samada fuula oo duulu ahaan jiray. Markuu dhaqaaqahayo duulida bilaabay
wuxuu dhihi jiray yaa xanaan yaa xanaan yaa xanaan, markaasuu ku duul dhaqaaqi jiray marka sida diyaarad muxuu ahay runwaygeeda ku kacaysoo kale yaa xanaan yaa xanaan, markaasuu kacaya. Khaadimkiisii ama nin muriidkiisa ah ayaa wuxuu ku yidhi, sheekhow inaan ku raacan raba, inaan kula duulaan raba. markaasuu sheekhi wuxuu ku yidhi, qalbigaagu waa daciif, ee inaad raacda ma keri kartide, iska joog. muriidkii waa ku adkaystay, mee sheekh inaan ku raacan raba. markuu ka celin waayo ku adkaystay ayuu wuxuu ku yidhi, dayib inaad raacdaan salaamad rabtaan soo ma ahaa, markaan dhaqaaqo anugu aan dhaqaaqayo oon duulidda bilaabayo waxaan dhihi yaa xanaan yaa xanaan yaa xanaan, adiguna waxaad tidhaahdaa yaa salmaan yaa salmaan yaa salmaan, kadibna isoo raac yaa duulidda isoo raac. wadaadku muxuu leeyahay yaa xanaan yaa xanaan, muriidkuna muxuu leeyahay yaa salmaan yaa salmaan, waa magaciisa. waa la dhaqaaqay, wadaadkii wuxuu yidhi yaa salmaan, wuxuu yidhi yaa xanaan, waa dhaqaaqay. muriidkiina yaa salmaan yaa salmaan yaa salmaan, waa ka daba dhaqaaqay, waa la wada duulay. hawada sare mar la joogo oo halkaa kore la marayo ayaa muriidkii waxaa u yimid ibliis, shaydaan baa u yimid. markaasu wuxuu ku yidhi, ayuha rajulu kafarta billah, shaydaan baa ku dhahay, warniyahu ilaahay waad ku gaalowday, miyaadan maqlin waxa sheekhaagu leeyahay, oo muxuu yahay yaa xanaan yaa xanaan buu leeyahay, waana magac ilaahay magacyadiisa ka mid a, adiguna magacii sheekhaagaad ku dhawaaqaysaa soo gaal ma tiid buu ku yidhi. yaa ku dhahaya? Shaydaan baa ku dhahay, hawada saraana la maraya. markaasu wuxuu ku yidhi, war gaalnimaad ku dhacdee, yaa salmaanka intaad iska daysay yaa xanaan dheh. muriidkii warkii buu qaatay, markaasu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo yaa xanaan yaa xanaan, tuu yidhi waa soo dhacay. yaa xanaan hadduu yidhiba waa soo dhacay. sheekhii baa qabtay, waa dejiyey, dhulkuu geeyey. halkaa markuu sheekhu qisada marinayo, ardadii iyo isagiiba waa isla qosleen, waa la isla marqaaba. safartii iyo duulitaankii sheekhii ka soo noqoy, muriidkii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, sheekhow magacaaga markaan qabsadayna waan duulay, magaca ilaahay markaan qabsadana waan soo dhaco, waan duuli kari waayo. sababtu maxay tahay? wuxuu ku yidhi, magaca ilaahay waxaa ku duula ninkii ilaahay yaqaana, caarif billaah. waa darajo dariiqooyinku gaadhaan wadaadadu. ninkii caarif billaahi baa magaca ilaahay ku duuli kara, adiguna caarif billaahi ma tihid oo maadan gaadhin. haddaadan ilaahay garanayninna anaad i garanaysay, maadaama anigoo caarifa aad i garanaysay baad magacayga ku duuli kartay, ilaahayse magaciisa kuma duuli kartid. markaad magacii ilaahay intaad qabsatay, kii sheekhaaga aad meel iska dhigtay waa adiga soo dhacay buu ku yidhi. waxaad halkaa ka fahanteen? war wixii munaaqibkii ku qoraa ma aha, munaaqibkii sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wixii ku qornaa ma aha, manaaqib Aweys wixii ku qornaa ma aha. waa wadaad hadda jooga oo ummad hor jooga oo weliba qoryo haysta oo intaasoo kuraasa haddaan laysiinin nidaam dhismi maaya leh oo ahlu sunna wal jamaaca oday u ah. soomaalid ilaahay baan kugu dhaariyey ruux muslim oo jaahil baha ahaadee oo caqiidadii asalka uu ku dhashay haysta, aan la fasaadinna, xataa aan waxba baranin. miyaa laga dhaadhicin karaa magaca ilaahayna kuma anfacayo, ka sheekhuna waa ku anfacaya? yaa miyaa laga dhaadhicin karee? marka waxaa soo baxday ummaddii dhibba haysta, ummaddii qaar ka mid a dhibba haysta, waana arrin u baahan in wax weyn laga qabto. waa hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin, social mediahana waad ka dhirgi kartaan waxa dhex yaalay noocaasoo miidhan.
annagii markii qoliyahan dariiqooyinka maxaan isku haynaa waa war dariiqooyinka kuraas isku ma hayno kuraastii rag kala ku fadhiya oo aan dariiqana ahayn annagana ahayn baa kuraasta ku fadhiya kuraas isku ma hayno xoolana isku ma hayno annagana xoolo kama qaadanno dadka iyagana malaha siyaaradii inay ka go'day baan u malaynaa xoolo isku ma hayno adduunye kalena la isku ma hayo laakiin maxaa la isku hayaa waxaa la isku hayaa war addoommadan ilaahaygii abuurtay ku xidha khalqigana ka gooya iyo ma ahe addoommadan ilaahay toos uma aadi karaan annaga ha nagu xidhmaan islaan isku hayna intaa waay soo ma waa middii ahlulkitaabka alla ku yidhi nebiga ku dheh yaa ahlulkitaabi tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah war wadaad baa duulay iyo wadaad baa dhulkii cirka kala haya iyo wadaad baa idin irsaaqi iyo wadaad baa wax idin siin iyo wadaad baa janno idiin qaadi iyo wadaad intaad dadka ka daysaan ilaahay ku xidha iyo ma ahe dadku ilaahay ma ka muuqdo waxaa la yaab leh oo aada loola yaabo ah qisada ibliis iyo shaydaan baa wuxuu leeyahay ninkan muriidka ah war waad gaalowday ilaahay magaciisa qabso sheekhiina muxuu leeyahay war magaca ilaahay ka tago kayga qabso xataa ma ibliis baa tawxiid dhaama yaa ibliis baa wuxuu ku leeyahay war waad gaalowday magaca ilaahay qabso sheekha magaciisa ka tag sheekhiina wuxuu leeyahay war kayga muxuu ahay ka ilaahay ka tago kayga qabso xataa qisada qaabku u sheegayo ibliis inuu caqiide dhaamo waxa sidaa u hadliyo qisaska noocaas oo kaleeta ah yacni xataa ma dareemayo saas daraaddeed ummaddani waxay u baahan tahay in la xoreeyo caqligeeda in la xoreeyo caqiidadeeda in la xoreeyo in laga xoreeyo khuraafaadka noocaas oo kale ah waxna lagula dagaalsan yahayna waa intaa waxna lagula dagaalsan yahay intaa waay ummaddan in laga daayo ilaahaygii abuurta lagu xidho ilaahay keligii barya ilaahay tala saarta ilaahay wax ka raadsada wadaadkani waa makhluuq aan waxba haysanin waxbana ma heli karo waan duulay wax jira ma aha samadaan dadka qabtay wax jira ma aha waxaasi khuraafaadkaasi ma jiraane war khalqiyow ilaahay caabuda diintii nebi maxamed taasay la timid adyaantii samaawiga ahaydna kulli mabdaasay la yimaadeen qodobkaan isku hayno waa qodobkaasi ma aha nafci iyo adduunye iyo wax kale laisku mahay waxaan dhihi lahaa marka isla munaasabadaasi qolyaha dariiqooyinka iyo dadka mabaadidii afkaarta lagu kala duwan yahayba dalka iyo deegaanku dadka waa ka dhexeeyaa hadday suurtagal tahay inaynu wada fadhiisanno aynu wada niqaashno oynu si degan u wada hadalon masaa'ishan isula baadhno fa marxaban bikum soo dhowaada hadda ka hor baa nairobi munaadaro ku galay munaadarayna natiijadeedii waa la ogaa haddana waxaan leenahay waxba ha qayliina ha buuqina ha mudaharaadina dumarkii ciyaalka waxba ha kicinina waxaad samaysaa culimo leeyahay masaa'isha aada muranka ka qabtaan ama dooda ka qabtaan la isku riixriixini aayar inta la wada fadhiiso aan isla bogsiino diyaar baan unahay hadday suuroobi weydo oo arrintaasi idinka suuroobi weydo markaa kadib na naqdiya waxaan rumaysannahay ka hadla dadka muxuu ay ku baraarujiya laakiin aflagaadadiiyo cayd iyo been abuuradka iska daaya diin ma noqoto soo ma af caytamay ninkiisuu ku yaalla diin ma noqoto been abuurad iyo waxaan jirin oo la sheegay caruur iyo dumar la kiciyo diin ma noqoto calaa aqali taqdiir usluub cilmi ah usluubi cilmi ah oo degan waxa aad ku haysataan iyo waxaad nagu haysataan iyo waxaad qabtaanba u sheega laakiin si khaldan in ummadda wax loogu sheegaay khalad waay waxaan rabaa inaan dul istaago qadiyada ku saabsan nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo meel kaga dhicis oo soo noqnoqotay oo ay noqotay qadiyad ay iyadana dadka ku kiciyaan mar walbana soo laabata qadiyada iyada waxaan doonayaa inaan si gaaban ugu idhaahdo horeyna muxaadaro dheer baan uga galay oo aan doonayaa ciddii doonaysa tafaasiisheeda inay hesho cilmiga ah inay u laabato waxaan si caawa ka dhahayaa kow horta waa la isku waafaqsan yahay
قرآن يصن إجماع أمد وحواه نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه بأبي هو وأمي عدي عيدة أما أفلق ديسة أما ملك قد عضاي إنه كافر بالله يهي دلكي سنة بنايه بل إنه واجب يهي حتى علماء إن بدن وحي قبان عد عفين كرتيني سنشري حدودك لا حتى حدودك لا حتى توبت بيكون عضا بيدها لكن أيضو إني سن حتى توبت كل حين بيعلم بدر ميسي مسألة ذا سوى مسألة مسلم روح مسلم وإلهي الرميسان إنه نبي محمد أقفاي وحسهلا ما إن لو قلت مانا وحسهلا ما أما مسألة ذا لقاها الله ياي مسألة ذا ومسألة علمية أحاديث بدن باكو صعرورتي أنس بن مالك حديث كيسا في الصحيحين باكو يمد حديث عائشة عند أهل السنن باكو يمد حديث كلثوم ابن مصطلق ابن مصطلق زينب بنت جحشي سنن أبي داود كاكو يمد حديث كحفصة كويل عند الشيخين حديث أبي سعيد الخدري باكويمد مسألة مسألة حديث برضو كويم أدين واحد حديث تفرها بدل مسألة دير تهدي ماشي كنت لنا محاضرة دنكو عدي هل حديث كلي ما حلقية بقى إني وددت مركي مسألة كه الله الحديث كأنس في صحيح البخاري كلي دول اشتاقا لكن مسألة حديث بدل بيل هذا إني استيعابان مسألة حديث تقصة أرورت كل أروريانا وكر جينيا عدي دونيس حديثة مسألة كسوة أرورتي علماء الشرح ذي أو سيدان أنوغو مرأي مرتي أيضاً وان شعلان لها إن كتب توضل قول لها وحاكم ذا الإمام النووي وحاكم ذا الحافظ بن حجر العسقلاني وحاكم ذا الإمام العيني وفتح بارق شرحي وحاكم ذا الشهاب الدين القسطلاني وشرحي سور بخاري شرحي وحكم ذا ابن الحجر الهيتمي فقيه شافعها إلها تحفها لها صوم حاشية دي من هاتك صار ليد الصومالي العلماء أنت بضم بقول نقطه ابن الحجر الهيتمي شرح الشمائل كيسة بيسجل في تيسو كجها الله وحنيه لا مركه وقلت أنت أصل علماء أنا هنا جالسين وإذا وذات كان مسكين كأنا قال لي ما الله ضبط صعوتاني مسألة علمية أنا ما هذا المسألة هذه لو قالوا بيو الدين تلاقي قبح النبي محمد لو قفه إمام النووي كسو بلابا وابن حجر كسو حجية وقصدلاني كو حجية ومناوي كو حجية وابن حجر هيتمي كو حجية ووحد ترى دين تواكب دحين وملنوار راعدة وحلا أقبل كروة إن إذا أركين وإذا طال عنين كتب تودي مسألة وحي كيد هذا الحديث تقابك أشر حينا وعب وحي كتب صيصة اطلاع إني طال عشدي إني قابنته هداد أركتين ومدى كقريسين أيضا وعب لبعض واحد مسألة وحوية مركي تهي نين ماجد مركي علمي أن لوش يدن ماشي دوا توحن ليه لها إن بدنا إيجا كم إذا وولبا حق دونها محاضرة دي هورين مسألة كتشي دي مركي لغيستين قار فربضان با كرنو قضي ولي با قار فربضان با انت اي مادين با عفي ويديستين ويلا دا شيخ ونسامح مسألة دا سي خلطان الله قرد دي بحثي محاضرة دا مركا عرنقنا وحانو قاني مسألة دا انه يتهي مسألة علماء دو كهل لين اسلا بحثي قلبتي سوحان كو عدي احاديث تاسي سيدي كتسو صحابة دو الشيغين اي مدونة افسرتي اني سن مرنا بكرلنين نبيغا ملكا دعني سن كو أهين. لكن فهم كأنه وياه. سنة نقول فهم سنة هاي يتقن كأني مركان كم يزانه. مركاسة يسوب دليل كرتاءين التهاي ملك قدعته. لكن يتقن كودي يواجه يحلق يمشودي عيب ما هين. لكن صومالي بدل هذا سنة لكن. وحديه لها ضدك عمدة. ويجو أن وحباري كرين. مسيش أن كبر عندك كرين. شلا يتدن قيني مصدرات. ويل دل يراء. bay toobiyo wuxuu iga soo diray whatsapp ka fariin iga soo faray wuxuu yiri sheekh umalo urta murtad baad digaaguna wabnaaye ko ilaahayna janno ku gelin maayo xaraam bay jannadu ka tahay war maxaa dhacay nabigaad meel kaga dhacay war bal ii soo sheeg xageen kaga dhacay soo saas iyo saas maadadi سيد فضوت ما أنا كدودين أنا قالها كلمة دودين
inaana jannada galaynina kalama doodin iyo inaan galayo toona. Laakiin si fudud aan mas'aladii waxaan ugu diray axaadiisa ku soo aroortay, waxaan u diray aqwaasha ahlul cilmiga, waxaan ku wadi meesha ka raadi. Wiilkii waa soo degay, waxay hadda ii maraysaa inuu soo gaadhay oo yidhaahdo sheekhow sidaasaan ahay, noocaasaan ahay, khayr Allah ku siiyo, bal muxuu ahay, waan fiirinayaa aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin wax badan baa ii kordhay. Waxaa ii dambeeyay marka dambe inaan ahdo khaladkii ka laabo, sheekh umar janno ma geyn karside, laakiin fi nihaaya markuu qanxo inaan ahdo masalada waad khaldantay. Marka masaladani waa masalo noocaasa waa dadka caamada iyo dalabatulcilmiga waxaan dhihi lahaa masaa'isha noocan oo kale ah kutubta ku qoran axaadiistu ku soo aroortay cilmiga ah haddaad baadhi kartaanna walaalayaalow baadha, ka baaraandega, haddaydaan baadhi karayninna ka gaabsada, ugu yaraan ama inaad caytanto, aflagaadooto, wax xukunto, masaladana aadan aqoon u lahayn wadaad gaabiyey aad ka dhegaysatay khalis baad geli kartaa. Ninka aad caayaysana eed gaalaysiinaysana asaga danbaa ugu jirta masaladaa ogaada. Wadaadka la caayahaye, la aflagaadaynayo, lagu xadgudbahayo, naarta la gelinayo asaga danbaa ugu jirta. Yaa ajir buu guranayaa. Dadkoo dhan hadday caayaan, adduunkoo dhan wada caayo, asagu alxamdulilaahi buu leeyahay. Yaa dadku inay caytamaan alxamdulilah ku dhimaayo, laakiin ajir buu guranayaa, adiga unbaa khasaaraya. saas daraadeed caydi iyo aflagaadada hal iska daayo. Masaladu masale cilmi way, cidi baadhi rabta ahlan wasahlan. Diyaar waxaan u ah, diyaar waxaan caawa su-aalka ma joogno, diyaar waxaan u ahay meel kasta. ninkii culimaa oo igala niqaashayo masalada iyada, goobtu joogo iyo xilligaa soo sheego. dariiqooyinka iyo wadaadada la midka masaladan dooda ka qabay hal sanad haysataan, hal sano soo baadha, kadibna baxthigeeda meeshaad doontaan inugu ballamiya, diyaar baan u ahay. ama fawdo la kiciyey iyo buuq la kiciyey inaan masaa'il cilmiya uga tanaasulo, dadkoo dhan haddaad soo kicisaan oo ummadoo dhan aada wada kicisaan ood ra'yigooda beddeshaan, masale aan diin ahaan ugu qaracsan ay ka tanaasuli maayo. waa ku dheganaanayaa ilaa aan wax iga qanciya diiniyan aan arko, taana intaas ayaan kaga baxayaa. inay soo noqnoqdeen runtii ma aha, laakiin waxaa laga dhigtay wax lagu dangaado oo muxuu ahay awrka lagu kacsadaa laga dhigay. haddaan ka bixi rabo oon gabagabayn rabno insha allahu tacaala barnaamijkii waqtiga inaga dhammaaday, waxaa soo baxay sidoo kale ummadda soomaaliyeed iyo deegaankeeda iyo dalkeedaasi baraarug baa jira runtii. waa dal soo kacaya soona kabanaya, laakiin waxa ugu badan ee haystaay waa laba mushkilo ama saddex mushkilo dheh. ammaan darada oo salka ku haysta ururkan Al-Shabaab. qodobka labaad, dabaqad siyaasad ah, siyaasiyiin ah oo nafciyiin ah, dabaqa siyaasiyiin ah oo faasidiin ah oo nafciyiin ah. dalka waxay u burburinayaan oo u baabi'inayaan keliyata inay iyagu nafci helaan, inay kursi helaan, inay xoolo helaan. caqabaadka ugu adag ee dalka haystana waa siyaasiyiinta faasidiinta buu ka mid yahay. aniga wuxuu ahay siyaasi waxba aniga igalama jiro, siyaasi aniga ma shaxaado, xoolana kama raadsado. haddaan u tagoon is-aragnana, naseexadii shareecadu ifartay baa naga dhaxaysa. walaa mid halkan jooga, walaa mid Soomaaliya jooga, walaa mid meel kale jooga. hadduu jiro wadaad shaxaado, aniga shaxaad uguma tago, shilina kama qaato. laakiin runtaa loo sheegay, qodob waxa weeye siyaasiga faasidka ah ee dalka darabudlaha ku haysta waa qodob labaad waaye. qodobka saddexaad ee waddanka ku fadhiya waxa weeyaan wacyi darrada bulshada waay, wacyigii bulshada hooseeya oo ninkii danaystaha ahaa uu isticmaalayo, mar uu qabyaalad ku kicinayo, mar uu yacni wax kale ku abaabulayo, iyagii uu danahooda ku burburinayo. sidii horeba u dhacday dalkan in lagu burburiyo magac qabaa'il baa haddana waxaa lagu burburinayaa rag masaalix leh oo haddana danahooda wata laakiin shaatiyo kale u gashanayo. bulshadiina wacyigeeda ayaa hooseeya oo muxuu ahaayey in badan oo ka mid a inay wax fahmaan baaya. waxaan ku gabagabaynayaa fawaa'idda inooga soo baxday waxaa ka mid a aayaddii qur-aanka waxay ahayd laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum.
حقيقة كسرت آية داسي في قصة الإفكي نبي جينا صلى الله عليه وسلم قري جيسي حاسسكي سمرك اللوجو بين أبورتي خاصة حاسكي عائشة دوري تون آيات بسود دكتور لوجو بريالي الله تبارك وتعالى آيات كاسي باللو قاضي وحوك جري لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم شرها أم لينينا خير بيدين تح ما قري جي نبي قال لوجو بين أبورتي أو بالكامل قص الرفات كتيرة ميا خير كتيرة سير خير كتيرة هو أو إمسا خير كدهش صح شر هو كتيرة لكن خير كدهش يبقى كبدا سوسا اسمع سيدا زرادت إن محاضرة اللي استأجيو أو محاضرة استأجتاي نفقي كان نوقع ده شيء بار نوقع بدن وكوي هرت محاضرة دي الحمد لله وان شيدنا يو جمهور انتي كبدن بعد جيسيتو يو تلفزيون كي كبعد صوما استطيرو استبكتيو دو ماها قري لعابو دو ماها قران اون ليسير داد كي ودقا دي كرتابه يدي هدي قص قلينا الحمد لله ميل كبلا رمبي كبعد وقضب قضب كلا بعد وحوي إلهي فضلك وحا إلي موقتي إن دادك نوغو تهنسان إنا ديك أمد دادين تيدا فتوانين إنا إيقو عرورتي يدومر كي أي وچيغ هوركينين أيقونا قدال كفرستين عيالك يدومر كينا صوهر مريين قص إيا رفشدة إنا دعانا كتلا قلين أنقونا آن أغتنا زولي إنا باچنو روح مسلم إنا دباتة قارن وحايدنا هيد فايدا هيد رنتي او الهي قدرتي سواهي محاضره ده مركي لو بلنسنا غلبتي احد اهيد او فيرسدا هدان لا باجين لهين روبا باجين لها دورك وحير كدب روبكي بلوداي الى فيدكي بوداي مركه وحان اسيري ولا محاضره هديدان باجين لهين او روب كو باجين لها وذا دد وحي ديه لاي روكي صمدي ما كو فسخنا يا صمدي ما كو سو فسخنو انغا كلا توري بي ديه لاي مركا سالغا يا وين خلط كلا سي كيري لاي مركا ميشا وحا كسو بخي من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه شيء هذا إلهي درت وقتنا سوق وقتك توح كفي عم بإلهي بوجب بدلا النبي قال سيدا يرسل الله عليه وسلم سو مارته مركا إنتاسي وخلاصة دي سفرتي يا ملاحظات كذي يا محاكر شيء مهم دي أنا تجني الإلهي فلدي وأنا حسي شيء وربحين تهذا كامل وتفاصيله لما يسترنا بري قلب بعنا على ستة دلوب بحن رسول بري ماهم ما سبت ذا قلبت يا لوب بلنسين هاي ويا شيء راعي ماشي كتجي أو حاج أبوكر قدوم يكون حين كي مساجد كي أنا حاج عبد الله عراي وفديون منين أو ضياشي أنسرعني عبد ناصر عبدي هو هاي سجن السيدوك عليه إيوه عبد الرزاق هو عبد قادر عبد قادر شيخ مؤمن إيه جوارد يدنا شكر لي لهذا لحظة صانع هين إلهي فضلكي مهمة ديانو تقني سيفي عم بيناوس ودعدي أمانة دي نواب قدني إلهي أنا أقبله إنتي بحسين إلهي كأقبله إلهي نتبارك وتعالى أمد فربضان برنتي لما تدي هاي ستي وحبضان محواهي كقفضو دي إنتي دوني بهردان ناتو مركا إنتاسي أيان دوني يعاوينا كسو قبا قبيو حضر دي عوين كيدو أها سفرتي قرمتك إيو فايدوين كيدي دروستك رشي الدلالات كيدا هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.